kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh idil hantiin meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtaan waxaan hawada idin ka leenahay maalin wanaagsan habeen wanaagsan hadba xilliga ay ku tahay ha ku wacnaado oo ha ku wanaagsanaado dabcan halkani waa shabakad diini somali faces waxaana maanta aan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeeni taxanaha inoo ahaa ee dabcan aan ciwaanka kaga dhignay imise lacag ah ayay youtube-ka ka sameeyaan oo aan ku soo qaadano guud ahaan youtubeleyda soomaalida kuwooda magaca kaleh ama magac ka sameeyey aaladatan youtube-ka maantana waxaa fiidiyogeenna aan ku soo qaadan doonaa gabadha lagu magacaabo adna janal oo ah hooyo soomaaliyeed iyo weliba gabadh ka mida youtubeleyda soomaalida oo lacaga ka sameysa aaladatan youtube-ka dabcan muuqaalada noocan oo kale waxaan u sameynaa codsiye ka yimaada dadka ina daawada oo dabcan naga codsada qofka ay jecel yihiin in aan ka soo sameyno fiidiyo codsiyadiina oo aad ku soo dhiibataan qaybta hoose ee commentiga ayaana annagana idinkaga soo sameynaa muuqaal qofka aad hadba dalbataan balse inta aan fiidiyogeena maanta aana bilaabin oo aan idiin soo gudbin inta aadna channel ee youtube-ka lacag ka sameyso waxaan kaa codsan lahayn in fiidiyogani aad like dhahdo sidoo kalena saaxiibadaada aad la sii wadaagto haddii janaalka aad ku cusubtahayna ha naga noqon adiga oo aan subscribe dhahan janaalkeenna kuna soo dhawaada fiidiyogeenna maanta
وهجاك ده وديا شنو هالكاس يعني كجسو قدمنو موزيك ده سي دحتال كينو ها وطبعا عن كفو غاني اللي ضو دنكا ويب سايت كان نجهز تأويس ان هدنا وحن سيو قد قلينا موقال كيني مانتا او كوساب سنسي ده طبعا عوان كيجي دان موقال ديني تحنا هاي ها ايه عن عوان كو قد قني مسال عقا يوتيوب كسميان وحانا مانتا موقال كينا اما موضوع ان او كوساب سنسي هاي gabadh lagu magacaabo adna channel oo ah hooyo Soomaaliyeed lacagna ka sameysa aalada YouTube ka sidaan dabcan wad ognahay halkan oo ah aalada YouTube ka waxa ay dadku u soo galaan in ay lacago ka sameeyaan si ay noloshooda ay u kaafiyaan ayagu aan cidna u shaqeyn shaqadoodana aan lagu xukumin maxaa uga soo daahday iyo liba waxyaabo kale sidaas awgeed waxaan dadka dabcan muqaalada aan kaanu kala hadjecel aan ogeysiinayna iyo weliba dadka kale ee aamini la in YouTube-ka lacag laga sameeyo waxaan fiidiyogan iyo fiidiyasha kale aan idiin soo bandhignaba ay idiin yihiin caddeyn ku saabsan in aaladatan YouTube-ka ah laga sameeyo lacago weliba waali ah dabcan haddaba si dabcan aad lacag u sameeyso waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya in aad leedahay Gmail sidoo kalena aad leedahay channel uu aqoonsan yahay aaladda YouTube-ka ay aqoonsan yihiin ayaa lagaaga baahan yahay kadibna muhiimadda waxay tahay in aad hesho 1000 qofood oo channel-kaaga ku dhaata subscribe sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay in aad buuxiso in dad ka badan 4000 people dad ka badan in ay ku daawadaan oo lagu magacaabo watch time hours hadii intaasi qof ah ay ku daawato channel-kaagana intaasi qof oo 1000 qof ah ay subscribe ku daato taas macnaheedu waxa uu noqonayaa in aad awood u leedahay in aad lacago ka sameeyso aalada YouTube-ka sidaas awgeed dadka badan ay soo weydiinaya sidee Gmail u sameeyaan channel sidee ku helna views fiican iyo waxyaabahaas oo kale dabcan waxaan jeclaan lahaa in ay daawadaan YouTube-yada kale ee muuqaal ka sameeya waxyaabaha sidii lagu heli lahaa ama dabcan hadii aan chance u helo muuqaal fiican oo habaysan ayaan ka soo sameyn doonaa tilaabo tilaabo sida channel-ka loo sameesto first sida Gmail loo sameeyo kadibna channel YouTube loo sameeyo kadibna views fiican views-kaaga uu kugu siyaadi lahaa dadkaagana subscribe dhaqsi ah aad kaga helay waxyaabo soo dhan hadii aad ama janis aan u helo waan isku dayi doonaa inaan video ka soo sameeyo si dadka dabcan su'aalaha si qaba uu u noqdo jawaab cad hadaba YouTube-ku sanadba sanadka ka dambeeyso waa la sii bedelaa oo waa la adkeeyaa sharciyadiisa muuqaalada dabcan koobiga ah awal 2017-kii waxa uu ahaa in aad sameyso download iyo upload na sameysid tusaale channel-kiigu oo kale ayaad muuqaal ka helaysaa muuqaalka ayaad degsanaysaa kadibna kaaga ayaad upload ku dhahaysaa kadibna waad ogtihiin 2017-kii sidaas ayaa lacag lagu sameynayay iyo weliba 2015-kii meelaha ka soo bilow hadda wixii waa la iska daba tagay oo waa ogtihiin sharci waalaadkii copyright ayaa soo baxay strike ayaa soo baxay waad la socotaan wax walbana sidaas ayaa loo adkay sidaas awgeed si channel-kaagu uu u noqdo mid badbaado qaba oo safe ku ah wax lagaaga baahan yahay in aad sameeyso ama aad soo geliso muuqaalo aad adiga shakhsiyan aad u leedahay si channel-kaaga uu kaga badbaado dhibaatooyin iyo liba in dacwo lagaa gudbiyo dacwadaas hadii lagaa gudbiyana waxay dhibaato weyn u keenaysaa in channel-kaaga uu wax ku dhaco sababtoo ah ma ahan mid safe ah channel-kaaga hadiiba dacwo laga gudbiyo sidaas awgeed waan idinka codsan lahayn ama waxaan idinka codsan lahayn in channel-ladiina aad soo gelisaan fiidiyowyo khaas idin ah oo aad adinka shakhsiyan aad u leedihiin taas haddii aad sameysaan ma dhaceyso in dacwo laga gudbiyo sidoo kalena ma dhaceyso in laga soo daahiyo xayisiimaha oo kale sidoo kale ma dhaceyso in lagu diido istriiga oo kale meelaha tusaale ahaan
iimahay whatsappka iyo meelaha wax soo dhigan statusyada aan soo dhiganno youtube-ku uu leeyahay. Haddii aadan koobi iyo waxyaabahaas lagugu helin, ma lagaa soo daahin doono, oo si maadaama aad tahay qof nadiif ah, si nadiif ah ayaad ku heli doontaa wax walba oo ku saabsan channelka. Sidaas awgeed, ku dadaal muuqaal aad adiga leedahay ina channelkaagaad soo dhigto. Waagaag taasna waxa aan ugu dan lahayn ama aan ugu talagalnay in dadka asxaabteena ah ee dabcan ama dadkana daawada ama kuwana daawan doona in ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka uu u keeni doono in YouTube-ka ay kasoo degsadaan muuqaal ay iyagu lahayn, kadibna ay janaalkooda soo geliyaan, kadibna dhibaato weyn ay uga imaato janaalkooda oo sidaasi hawada looga bixiyo. Aniga ila hadlayo, janaal ayaan lahaa kan ka sokow. Waxyaabo badan oo dacwo badan ayaa laga gudbiyey, aqoonna dabcan uma aanan lahayn. Dadka intooda badanna waxaa dilayo aqoon la'aanta. Aqoon dabcan uma aanan lahayn, waxaan sameynayay muuqaalo aan lahayn ayaan soo degsanayay, kadibna waan dhiganayay. Sidaas awgeed, dacwooyin badan ayaa laga gudbiyey gmailkayga, dib uma aanan hubin. Waxyaabo badan oo dacwooyin ayaa isugu keetagtagay, kadibna waxaa danta ay kaliftay in janaalkaygii hawada lagu laqo. Ilaa haddana janaalkayga ma hayo, muddo wuxuu iga sii maqan yahay 1 sano. Sidaas awgeed, waan kaaga digayaa adiga daawanaya walaalkay ama walaashay ah, haddii aad mustaqbalka leedahay YouTube-ka, in aad iska dhaafto muuqaalada ay dadka kale ay leeyihiin. Wagaag, intaasna waxaan ugu talagalin dabcan dadka na soo weydiinayay waxyaabaha ku saabsan janaalka, janaalada YouTube-yada, qaababka lacagta looga sameeyo, iyo waxyaaba aynkaasoo kala wax la mid ah dadka intooda badan, xataa dad aana soo weydiin ayay maskaxdooda ka dhex guuxaysaa. Sidaas awgeed, dadkaas ayaan ugu talagalnay in ay ku waana qaataan ama ay ku tusaale qaataan. Muuqaalkeena maanta ma jeclayn dabcan inuu saan usii fogaado, maxaa yeelay waxaan ugu talagalay keliya inuu 3 daqiiqo uusan dhaafin. Laakiin danta igu kalifta aweyd, dad badan oo whatsappka xataa igala soo hadla, ayaa keentay in aana ka aamusin oo aan dadka la wadaago waxyaabaha ay dabcan janaaladooda ku badbaadsan lahaayeen iyo sidii ay lacag uga sameyn lahaayeen. Waan filayaa in haddii waxyaabahaasi ay ka dhex guuxayeen, in maanta aad u heshay wax uun xal ah, in aad u heshay ayaan qiyaasaya ama aan filayaa. Haddii dabcan aad ka faa'iiday muuqaalkan, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Website-ka ayaa xoogaa iga culus. Muuqaalkaygiina maanta waxaan ugu talagalay adna janaal inaad idiin soo gudbiyo inta lacag ay ka sameyso. Waan isku soo noqon doonaa, qadka ayaa aad iga culus. Daqiiqad kadibna ayaan idiin soo gudbin doonaa, muusig dhextaala ayaan ku sii nasan doonaa. Hadda website-ku wuu ii fududaaday, waana idiin soo gudbin doonaa inta lacag ah ee adna janaal ka sameyso aaladatan YouTube-ka. Waayahay daawadayaal, waad mahadsantihiin. Dabcan hadda ayaan idiin soo gudbin doonaa website-kii. Hadda ciladdii waa iga fuqday oo culayskii ihiista wuu ka fuqay. Waxaana muuqaalkeena maanta uu ku saabsan yahay, haddii aan dib kuu xasuusiyo, adna janaal imise lacag ah ayay ka samaysaa aaladatan YouTube-ka?
dabcan youtube-ka aadna channel hadii aad xasuusato ama channel-kayga gudaha usoo gasho 2 bilood ayaa laga joogaa waqti aan ka sameeyey aadna channel inta lacag ay ka sameyso youtube-ka muuqaal ayaan ka soo sameeyey kadibna update ayaa ku dhacay oo aadna way sii kobacday 2 bilood wixii ka dambeeyey oo isbeddel ayaa ku dhacay sidaas awgeed isbeddeladii ku dhacay awgeed ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo sidaas awgeed qof walba oo isbeddel uu ku dhaco channelkiisana waan idiin soo gudbin doonaa waana idinla wadaagi doonaa haddaba aadna channel waxa aaladda tan youtube-ka ay ka sameysaa waxaan kuu gudbin doonaa ama aan idiin soo gudbinayaa maalintii bishii weliba sanadkii inta lacag ay ka sameyso haddaba maalintii aan u imaano estimated daily earnings wax la dhaho ayaan halkan kaga jeedaa estimated daily earnings waxa weeye maalintii qofka inta lacaga uu shaqeysto haddaba aadna channel maalintii waxa ay shaqeysataa lacag lagu qiyaaso 60 ilaa 70 lacagta US dollarka ah waa maalintii ayay soo gashaa waxayna ka soo gashaa dadka daawada muuqaaladeeda hagaag hosted haddii aan usii gudbo daily-da waxaa ku yaala estimated monthly earnings ciwaan ah oo ah inta lacag ah uu qofka bishii helo uu shaqeysto bishii aadna channel waxa ay heshaa lacag qiyaastii dhan 1,700 ilaa iyo 2,000 oo US dollar ah inta u dhexeysa ayay heshaa bishii ciwaan kale ayaa ka hooseeya asna oo ah sanadkii inta lacag ah ee aadna channel ka sameyso youtube-ka sanadkiina waxay ka shaqeysataa ama ay ka heshaa youtube-ka waa 12 bilood kadib lacag dhan 20,000 oo US dollar ah waan filaya in aad ka jaahil baxday aadna channel inta lacag ah ee youtube-ka ay ka sameyso haddii aad jeceshaa qof kale inaan kasoo sameeyo muuqaal caynkan oo kale ah qaybta hoose ee commentiga igula wadaag anigana muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa tan iyo intaa dib u kulmi doono muuqaal kan ka xiisa badan waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.